بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وانتم بخير دمان ومدى مسلمين تامير كستوى تشوكتان هلكن وحوية شفيل وانكو عيد عيد الاضحادي مانتا وحا هلكن اندوني يددكين انكو ويديو سلامه ايو تاني دي عيد بركيسا هلكن وحاجوغا امامك يا خديمك مسجد التقوى مانتا نتجيني صلاة عيد شيخ سعيد صالح كسو دو شيخ يا هلكن كسلام ايسا ومحاي كلمة دا مانتا كسابسا مناسبة عيد بركيسا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وغورين رنتي وحان لا يهي عيد ونعكسن عيد بركيسن عيد خير له ددوينها شفل غار اهان ددك ان كود عيدني غوبتن ااتك او بلارن الله وحن كبريا سبحانه وتعالى انو عيد كود كدغو عيد خير له سند كود او غدغو سند فيعن او او بلا ما خير او غنو دمادا خير sidoo kale waxaan guud ahaan salaamayaa dadweynaha caalamka islaamka ku nool dhammaan dadka muslimiinta ah iyo waalidiintaydi iyo walaalahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga barayaa inuu if iyo akhira ku darajeeyo nabadna uu ku nooleeyo waxaan si gaar ah ugu sii duceynayaa hooyaday oo joogta magaalada ceel afweyn ayaamahna ay shaqaaqo ka jirtay bal ilaahay subxaanahu wa ta'ala maanta khayr kale waxaan ka barayaa inuu magaalada iyo agagaarka shaqaaqada iyo dhibta gaarka ay ka jirtana uu ka dulqaado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك كل دمانتين بقى بكرة روح السلام يا أمد سوماليان أوردن مركز الجوغان بقى روح قول السيجارة وسلام يا أمد أمد هي عرب سيوط ما سيجارة وسلام يا روح قول السلام يا ولا شيء دقمة وقاب ولا شيء ورشا وقاب ولا شيء إيدا وقاب يو عروتنا على درد وهاي المحمد وقاب يو عروتي إذا دمانتو الجوغا عروتي عروتو إذا الجوغا يوك يوكا يمحاي إذا الجوغا كندا جوجا محمد مركيكا جوجا عرب سيد جوجا هرجيس جوجا لما تقول أبو السلام يا وحنا كنت راعو السلام يا أصحابتي أوردن وحنا تايدر هوي دي سراج عبد الله يهوي دي محيدين يا سلام يا لما تقول إيه الكي قرابة دم السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم ألكم وحنا السلام يا مدة السلام كعالم كوردن مركز تيجوك تو حنا هي عيد مبارك وكله أنتم بخير وحنا قرارك السلام يا فهم لقيقة هوي دي أبهاي لما أمتى أنتي وجهك مقالك قرصة gaar ahaan
reer Soomaaliland gaar ahaan gobolkii Togdheer aan kasoo jeeday ee Burco dhalinyarada iyo asxaabteediba waxaan leeyahay ciid mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan maanta ka salaamayaa dhammaan islaamka caalamka meel kasta ay kala joogaan oo ku ciiday waxaan leeyahay ciid caafiya sanadka sanadkiisa ilaahayna gaarsiiyo bushku shebro anigu ahmed abdullahi kaahin waxaan salaamayaa ummada islaamka meel alle meel ay joogaan ciid mubaarak baan leeyahay ciidda ciideeda ilaahayna gaarsiiyo dhammaantiin arkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay oo dhan meel ay joogaanba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka ku nool meel kastoo ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka ku nool magaalada shafi la yidhaahdo marka dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kulla caam waantum bikhayr insha allahu tacaala sanadkan sanadkiisa kaleete guul iyo barwaaqo wasalaamu calaykum waraxmatullahi bismi illahi raxmaan raxiim ciid mubaarak kulla caam waantum bikhayr horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka gaar ahaan jamhuuriyadda soomaalilan inta ku nool oo dhan siday u dhanyihiin gudayo dabeedba waxaan leeyahay kulla caam waantum bikhayr sanadkaas sanadkiisana waxaan ilaahay ka rajaynayaa caafimaad qab iyo nabad qab iyo ictiraafkiiga soo dhawaaday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak wa kulli caam anta bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa caalamka islaamka oo dhan dhammaan ummadda reer soomaalilan gaar ahaan faamiligayga qoyskayga ubadkayga caruurtayda hooyaday hooyooyinkood dhammaan walaalahay oo dhan caalamka meel kastoo ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak waa kulli caam anta bikhayr waxaan salaama gaar u salaamaya dadka inta magacaagaiga mawaqa taqaana waxaan leeyahay dhammaantiin kulli caam waantum bikhayr sanadka sanadkiisa bashashiyo barwaaqo iyo khayr dhammaantiin ku wada